السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوديش قيمة بدن كنسو دبادة برامج كنع يارها ورركو قدن بي سبورسكا أيادنا كم أغلي دون تنسا كلما دي لعياري إكو عابا لعياري دون سيقود أيانو إيجي دونا ترانا سويركا أو شيكوين كيسي آد وكلول أيان سيقود برنامج كينا كو إيجي دونا إياد لهين سبورسكو ووين فضنا هديات كو عصبتها جنال كنو سبسكراب غري مدك الوحا إذن كو عصنا أصحابي جنال كان آد وجيدان ننك كفر كساران لانك كومنتي ايا كسو بينغرينا يا بلا اصحابتا هلو امام مدى بلا سبسكراب هلو سارو هلو نوسي شيرغري وعصي ايدين كيمادي ابراهيم بل انتاسي ان ايقو قات اصحابي بل لانك كومنتي بينك ايا كسو كومنتي غرينا يا جنال كاسي بل اصحابتا سبسكراب انو سارا واتكم اسنتين سيدو وانا كوليهان ادمرال بو نالسوطان ان كور مرنا شيكوين كوكو دنبي لانك عيارا ترانس فير كوريركيس اد ايو اكولو ليه هاي لكن قضو كان ايان كور مرسيد دونا كوحدو كوباد عاك تليفر بو عياريان كو ترانت الاسكندر عانود هبينكي حالها وحال عركة سيكو ادو عريسن كدي مركي ارن سلوت اوني كان بدل اوغو سارة دقيقة دي تضباتني اللبات عيار لبقولي ابر اي كاقات كادن كوحدو كوباد عاك تي برينفوت حيدي كان اسيكو اللبي تمام بلود وح كيار او كونتركتيسك او كيار بول هذا قال قال إيه دوني سينه كونتركت عصب إيه كسر يا تور ريال مدريد إيه كعشة إيه دوني سه هذا نحدي جانا بدل أيو قبل لاعب نيكلو مع عوترنت الإسكندر أرنولد نين كان وحلا أركسيو أدو عريسن وكرسي كات كليفربول فريق يعني لا أرك مركن نين كان إنه صحيح دونا كونتركت وما بدنا دونا هدي بس إذا لوجا حنجينا نين كان وح بدنا دونا إنه مدريد وآدي دونا لكن عيارته ولا بدلايو ما مرك قاركود وايد عن عياريهن حناقان هذا سي أيانا لا مصلحة مرك أرن سلط أيانا وح لغويدي وونا كهادلي وان دريمي كرا وان فهمي كرا ايونا ليه هاي انو سنكو فرح سنين عياريهان كان عياريهان والبو ايانا كوكنا عسنين ان لبدلو وحو ربا ان سياشنك عياريهان كستو او عيارو او ان لبدلين ايونا دونايا تانا وافر سما ايونا ليه او حدي قان ان كوبدلي ميدي كالان وحو ليه ارنود بالا اوغادا يوروغ ايو حلوكيسا قيبكا اها ان مركو او عيارتويدة ليفربول oo kulamada barsiisan ka ciyaaray sanadkan kulamada ugu horeeyay ama kulamo badan ayay ciyaartay qayb kama uusan ahayn ayunley kan waa kulankii saddexaad oo arnold anaga nala ciyaarayay ayuna ahaa kulan saddexaad bisle waa markan ninkan xogoo in uma diyaarsaneen si tartiib tartiib ayaana ninkan een garoonka uu ciyaar doona ayunley laakiin waan daymi kara ninkan inuu san ku faraxsaneen ninkan sidaasi ayuna marsii kaga dhigtay aran islaad maadaama ninkani kulamada barsiisanka uusan qayb ka ahayn ninkii Arnold ahaa marka Arnold xanaaqsan ayaa la arkay bal aragtidiina ka dhiibtay xidigaane Liverpool hadii sidaan looga xanaajiyo inuu ka tago ma laga yaabo aragtidiina ka dhiibtay Daily Mail ayaana soo wareeniso dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea warka ee wada ayaan la yaabanaa Blues waxa idin leeyahay idin baryaye suuqaan iskaga baxa suuqa waa nagu dhibteenay Chelsea suuqaanka baha ciyaartoy waa baheysataane maxaa hadan ciyaartoy kale u soo qaadanaysiin ciyaariyanka la soo qaadanay hadana koox kubadda cagta Chelsea ma kala taqaanabo garab waa haysta wax waa haysta qadax waa haysta difaac waa haysta hadana wax kale la keenaa oo macna uu ku position ciyaariyanka intuu ku ciyaaraya garoonka waa kugu yaryahay intee ku ciyaaray 17 ka badan looguma ogola hadda Chelsea waxay u dhaqaaqday Manchester United ayay kala haajoonaysa qaabkay ugu soo qaadlay John Don Sancho waxay diyaar u yihiin heshiiskan inay qayb kaga dhigaan ninka lagu magacaabo Sterling iyo Ben Chilwell marka kooxda Chelsea qalqaladaas ayaa wada Sterling iyo Chilwell isku qaata ayaa leey kooxda kubadda cagta Manchester United Sancho nagu soo wareejiyay marka Sancho intuu ciyaara Neto ayaa boosla Felix sidoo kale to Mudwaki boos ayuu dhacsaday ninka oo booskiisa shaki ku jira oo aan ciyaari doonin Chelsea waa Mudrigi booskiisana waxa isku heesto dhowr ciyaartoy hadii inkunku ahaalaha Neto ahaalaha Felix ahaalaha laakiin Sancho hadii aad keensataan intee ciyaar siinaysay hal weeriyan bisa u baahantiin keensada Blues waxay ee wado suuq ee ka wado yaa ka qabtay Chelsea anaga waa aad bay u wareerisay kooxa kooxna waxay la'day in ciyaartoy qaadato sida Liverpool oo kale Chelsea ciyaartoy kasta waramna hadii dhahan way soo qaadan xitaa ciyaartooda ma diidan wax ay ku jecel yihiin Chelsea ayaaba la yaabana marka qorshahaas ayay Chelsea doonaysay taageero Manchester hadii aad tihiin ma soo dhaweey lehden Chilwell iyo Sterling inta inaad qaadataan taageero Chelsea hadii ahaa lehden Sancho ma soo dhaweey lehden inay kooxdiina qaadato bal arinkan nala tahliiliya commentiga ku soo tuura bas xawe ha aamusina inta soo kun oo qofooda janaalka ka daawanayso bal dhan commentiga fikirkiina ina la wadaaga arinkan aad ku weyn sida dasan ee soo weerinayso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqo 19 jirka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Copenhagen iyo xulka Iceland ninka lagu magacaabo Ori Oskarsson xidiga hadda goor Manchester City hadda uu kaga hor imaaday Champions League marka waxay doonaysaa Manchester City weeriyahanka Alvarez bedelkiis inay kaga dhigaan
xidigaani inkastoo kooxda kubada cagta Copenhagen xidigaan 19 jir u yahay laakiin City baad goob ayeen ugu jiraan de Athletic ayna soo wareeniso dhanka kale kooxda kubada cagta ee Liverpool ayaana laga yaabaa inay u dhaqaaqdo difaaca kooxda Sporting Club Conceicao Inago oo 22 jir ah in badan ay Liverpool xidigaan la xariinayaan laakiin inta soo suuq xirmaan hadii isku dayaan Liverpool ay soo qaataan waqtiga ayaan u deedonaa laakiin baad goob ayeen ugu jiraan kooxda Liverpool xitaa difaaca Bayern Hesbig oo Bayer Leverkusen xitaa baad goob ayeen ugu jiraan team talk ayaan soo wareeniso dhanka kale kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa diirada u saaran ninka lagu magacaabo qadka dhexsiitu u ciyaara Mathieu Nunes ninkan bedel hore asigu u laa haddana gundigaana u yimaade ninkaana booskiisa ibir ayuuna noqday macnaha nin keedle ayuu iska noqday Kovacic ayaa yimaade booshishinka kala wareegay gundugan ayaa ku soo laabtay boos ninkaana looma hayo Liverpool ayaa aad baad goob ugu jirto maadaama qadax baad goob ugu jirto laakiin Chelsea ayaa ku soo biir tartanka marka Blues intee geeyneysiin qadaxadana waxa waa indig ayaa ka tiinay marka aan Chelsea aad baa lagu yaabay ciyaarayaan walba inay la tartanta ayayna jecel yihiin sida team talk ay soo wareenayso dhanka kale kooxda Chelsea ayaana dib u bilaawday wada hadalada ay kula jirtay kooxda Napoli ku aadan weeriyanka Nigeria Victor Osimhen oo 25 jir ah iyadoo shuruudaha ay noqdeen macnaha hadalheynta hadda labada kooxood waa mid wanaagsan ayaana la leeyahay arinkan oo kale Chelsea waa la qaadan karaa hal weeriyahan bisa idin ka dhiman kadib suuqa ka baxa war 3 sano had kadib suuqa ku soo laaban ciyaartoy dhowr iyo 10 sano ama 7 sano 6 sano ciyaartoy ku shaqeysan kartaan waad haystaan suuqan iskaga baxa hal Osimhen hadii daacad idin ka tahay qaata suuqan ka baxa waan u wareeyeen suuqane marka Blues Osimhen hadda arinkiisa ayay bilaabeen sidii ku soo qaadeen xitaa dalab oo Al-Ahli kaga yimaaday xidigaani waxa la leeyahay kooxda Napoli soo gaar ilaa ay hadda xidigan kama uusan hadlin ninkaani rajo wuxuu kale yahay Europe inuu baaqi ku sii noqdo amaahna ma doonaa inuu ka tago mushaar buurana waa rabaa marka hadii Chelsea aad lahaynta Osimhen ayay dib u soo celisay ku soo qaadeen Sky Sport ayaa soo wareeniso dhanka kale hadii aynu fiirno kooxaha Liverpool iyo Spurs iyo Arsenal ayaa diirada u saaran Victor Vriakoris weeriyankan waa la isla arkay durba 6 gool iyo 3 caabin ayuuna sii marayaa ninkaani waa laga yaabay in bannigiisa kooxda kubada cagta Sporting kala marka saddexdan kooxood Premier League ayaana il gaar ku hayaan sida football stack oo lixdan ay soo wareenayso dhanka kale suuqa kala iibsiga waxa loo daaban doonaa dhowr ciyaartoy waa 30 ciyaartoy in ka badan ayaa loo daaban doonaa kuwaas oo kooxooda gadoodka ayno inay iskaga tagaan ee doona Victor Osimhen ayaa ka koo ah Raheem Sterling Ivan Toni Rihanna Chiesa Ansu Fati xidiga badan oo jilwal oo ku jira jalaabaha kamid ah marka xidiga badan oo 30 gaaraya ayaa la sheegayaa in kooxooda ay ka tagi doonaan intu san xirmin suuqa kal iibsiga oo kaliya nooga harsan muddo 5 maalmood marka sidankan xidig ayaana hadalheynta u weyn ee suuqa heystaan sida goal.com ay soo wareenayso dhanka kale Bournemouth ayaa ku dhow inay la soo wareegto goolhayaha Chelsea Kepa Arrizabalaga wada hadal ayaa u socda laba dhinac ilaa June 2025 to ayuu amahda gaaraya laakiin intu san ku biirin qandaraas ayuu Chelsea u kordhinayaa 2026 hadii labada kooxood isku afgartaan ninkan maanta inuu u duulo kooxda Bournemouth ayaa laga yaabaa si heshiis heshiiskiisa uu u dhameystiro Romano ayaana soo daabacayo dhanka kale Nico Gonzalez ayaa la soo bandhigay Juventus xidigan amaha ayay ku soo qaadatay waajib ayayna ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta Juventus waana la soo bandhigay xidigan sida Romano oo soo daabacayo dhanka kale James Rodriguez ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaaray kooxda Real Falcao dib ayuu ugu soo laabtay gudaha Spain hore Real Madrid ayuu ugu ciyaaray bandhig Colombia oo ka sameeyay koobka America ayayna ku soo qaatay kooxdani sida Romano oo soo daabacayo dhanka kale Romeo Lavia ayaana daabac kulankii Chelsea 6 gool iyo 2 kagaadka ee Wolves ku seegay ninkaana waqtigiisa daabac ayaa bahareeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda wuxuu Mareska wuxuu leeyahay ninkan daabac ayaa soo gaar dhanka muruqa asigana wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan ayaan ku soo laaban doonaa ma jira wax laga walwala ayaana leeyahay waxay noqon doontaa xilli dheer oo xiiso leh inaan Chelsea la qaadan doono ayuuna leeyahay marka dhawaan ayaana soo laaban doonaa ayuuna leeyahay Romeo Lavia sida Romano u soo daabacayo ugu dambeyn hadii aynu fiirno kooxda Atletico Madrid ayaa 3 gool iyo eber Girona ee dirtay Griezmann ayaa gool u dhaliyay halka Laurent Koke Gallagherna kulankiisii ugu horeeyay ayuuna habeenkii xal ahaa bedel ku soo galay marka kooxda Atletico Madrid gool weyn ayayna gaartay Napoli 3 gool iyo eber Bologna ayaa direen Maradona iyo Simone iyo De Laurenti ayaana goolasho dhaliyay markan Antonio Conte waayihiisa Napoli garoonkiisana gool ayuuna ku daafurtay kulamada maanta la ciyaari doona hadii aan dulmarno kooxda Juventus ayaa ugu weyn Hellas Verona 9:45 daqiiqo caaba Cagliari
إيكومنها هل سعيبر فالريال إيسلت فيغن اللبس سعيب تل أفر سعيبر لليغ أي عيار دونان كل مدى سيبه كسو كرنا برامي شدين حيقا عياد كم غلي دون تاني تايان كسو كوبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.